inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alla naxariistii jannaha ka warabiyey waxaa habalaha magaalada burco askaran loogu sameeyey chief aqil cabdillaahi chief aqil cabdi oo maalmihii u dambeeyey deegaanka beeye macaan u joogay nabadaynta beelo walaala oo halkaasii dirir ku dhex martay isla markaana ay gacan ka xaq darani ku dirshay deegaanka beeye macaan waxana askani chief aqilka ka soo qayb galay uqaal salaadiin xildhibaano wax garad barasaabka gobolka togdheer oo dhammaantood ba u tacsiyeeyey chief aqilka iyo sidoo kale heladii uu ka baxay iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ba halkan waxaan tacsi tiraayo la uga diraya aqil cabdillaahi oo shalay ku geeriyooday asigoo ku jira islaax bayna naas ku dhintay aqilku wuxuu ka tirsanaa uqaasha gobolka togdheer wuxuu ka tirsanaa hoggaan dhaqmeedada ugu firfircoon gobolka ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mataqaana samir iyo iimaan dadkiisii iyo reerkii uu caaqilka u ahaa iyo ummadda gobolka togdheer iyo gobolka togdheer oo naga tirsanaa iyo dhammaan soomaaliland inuu ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo caaqil cabdillaahi cabdi maxamed oo ku magac dheer cabdidaray ilaahay hau naxariisto marxuunkaa geeriyooday ina lilahi wa inaa ilaahi raajicuun kullu nafsu daaqatu lmowt waxaanu leenahay marxuunkaa ilaahay hau naxariisto gacanka xaq diran baa dishay aslaax bayanaas ilaahay anuu baryaynaa caaqilkaas marka ugu horeysa ilaahay dembigiisa ha dhaafto ilaahay qabriga ha waasiciyo ilaahay su-aasha qabriga ha ku sugo waxaanu ilaahay markhaati uga nahay waxaanu nahay dadkan inagu waxaanu nahay shuhaadadii adduunka inuu nahay markhaati waxaanu ka nahay ninkaas inuu ni saalixa ahaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaynu joognaa aaskii allaha u naxariistee caaqil cabdillaahi cabdi oo ay gacanka xaq daran shaydaan baa soo maray baan odhan karaa isagoo islaax beenanaas ku jira ku baxay waa geeri aada u naxdin leh waa geeri na saamaysay kuwa uu ka soo jeedo kaa dhibaatadu shaydaanku soo mariyey ayaan ka mid ahay caaqilkanay hel baanu ahayn marna uqaal baanu wada ahayn saamayn xoog leh baynagu yaalatay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan joognaa maaragtay aaskii caaqil cabdillaahi cabdi maxamed ilaahay subxaana wa tacala maata allah u naxariisto shaqabriga allah ku sugo waxaan u markhaati kacaynaa addoon aad wanaagsan waxa subxana wataala sida qaniya taan aragnayba waxaan taasi u dira maa tiraanyale qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo cuqaashii maaratay iyo qaraabadii iyo cid kastoo maaratay ka soo qayb gashay maarata tacsidiisan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay ha u naxariista cabdillaahi waxaan ka markhaati kacaya inuu addoon wanaagsan oo cibaadada ku wacan oo islaax baynanaas dadka dhexdiisa ku wacan oo ku dhega nugul inuu ahaa baan ka markhaati kacaya nuux maxamed cabdi badcas 24 tv burco mar kasta meel kasta iyo waqti kasta badcas 24 tv kala soco wararka u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badcas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka riiq barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka badcas 24 tv waa weelka waxaa aad tabayso